يو بلا آدم دب بطن يو واحد جرى بلا آدم رادين يا عدالة أولى عدالة بالربا واحد جرى بلا آدم رادين يا إن نلوشيس إني هجاكتو ومحا حميي هيا هذا بلا آدم كوش كبدين يا هي إن دم عوقيو ديبكو كوش كبدين يا هي عناقة reer jibuuti aadaan u nahay wa inaan annagu mar walba era laada annagu maana wa annagu reer jibuuti aadaan nahay wa inaan mar walba isdul taagnaa en maha annaga dib noo celiye toute la communauté de la république de djibouti dad 1 million presque ku socda waxa meesha taala maxaa bilaa shaqo ka dhigay maxaa wadankii bilaa economy ka dhigay maxaa wadankii economic mo u baabay en politique mo exterieur mo interieur mo u baabay en dhaqtar ma jiro cadaalad ma jirto en dhaqaalihii wadanka ee boorkii wixii shaqeynayay da wixii kala intaan baa noqotay maxay wax kala u biiri waayeen wad adduweynaha aad jibuuti maaha adduweynaha oo dhan cuntadu way qaaliyowdaa kirada way qaaliyowdaa is happen waa wax dhaca waa wax jira waa way dhacaan laakiin jibuuti maxaa dhacay inay wax walba qaaliyoobaan haddana ummaddu iibsan kari weydo maxaa dhacay maxay dowladdan meesha joogta ayn baartiga ismaaciil cumar geli maxay ummadda u xisaabi laayn oran war ummadda nolosha jibuuti maanta intaaba ku fala mushaaradu wayna intaa noqotaa amba saacadii waa inaa intaa la qaataa amba toddobaadka waa inaa intaa la qaataa amba labadii toddobaad waa inaa intaa la qaataa siduu bilaaadinku kooraankiisu bixiyo noloshiisu bixiyo uu naalaado uu vacant oo vacancena uu helo adduunyadan aan maarata aan ku noolnahay waa wax yar baan ku noolnahay annagu waxaa moodaynaa toddobaatan sano shan iyo toddobaatan sano wax badan baan u haysanaa waa wax yar waa muddo yar okay laakiin maxaan annagu aan samaysan karnaa reer jibuuti kalluunkii baan haysanaa baddii baan haysanaa een sibir baan haysanaa dhagaxaan baan ridqi karnaa waxyaalo nuurad iyo wax laga sameeyo ranji baa jira maxaa warkiiska on peut faire pour vivre maxaan politiquement pourquoi aan wax u samaysan laanay walaalihiin baa xidhan imka gabaad ku jira okay oo wada xidhan oo waxay ku xidhnayn garanayn 24 hours xidhan 24 saacadood oo waqtigoogu uu reerkoogi iyo wixiga lagu dheeriyey oo rag sideenaa xidhan maxay u xidhan yihiin seen u sii deenaa inaan isku nimaano oo meel quraataan wada nimaano seen dadka u sii deenaan ka fikirnaa laakiin waxaad arkaysaa dad activist oo sidaydoo kale amba politician iska dhigayo ismaaciil inatiisa guursatay ismaaciil inatiisa sidan tiri ismaaciil inatiisa lama furin ismaaciil sidan baa layidhi war ismaaciil inatiisan son fu waa noloshooda iyaga ay garanaya waxay samaysanayaan iyagu xadka maaragtay xaqa bila aadanka iyo iyo xaqa wadanka iyaga iyo xaqa dhaqaalaha iyaga iyo wixii oo dhan wadanka iyaga ma ku ciyaara mise maa war sideen dadkan uga qabanaa baa taalla sideen dadkan wadanka iyo dalka uga badbaadinaa dalka uga badbaadinaa wadanka uga badbaadinaa dadkan ee wadankiina laqay ee wadankiina weli cunaya ee sidee doona ka yeelayaan sidan uga badbaadinaa annaga wax ma nagama aanay waxba igama gelin waxay guursanayso aan baa la furaan baa la fur waayo anna sasha sipamo tkhabay anu dalkan xaguu ku socdaa ma meesha taala dhalinyarta ee fadhida ee bilaa shaqada ee maanta gidaarada hoos fadhiya ee qaar hooyadood bogtaan baa abahood bokaanba ilmihiisu bokaa u dhakhtar geysan karayn war sidee shaqo lagu abuuraa qaar baa jira maanta shaqaysanaya oo la gumaysto oo jibuuti dhexdiisa lagu gumaysto uu leeyahay haddaa maanta lagu eriya xaggee tegi oo waxaan rabnaa shaqadii dadkan gumaysigaan ka saarno shaqada xeerkeedaan ku soo celinno inaan laisgumaysanyn ee la shaqada laisku baahan inaan la wada shaqaysto la kala hoydo waxaan u baahannahay waxyaalo badan ummadda reer jibuuti inaan lagaa dhaadhicin waxyaalo kale inaan meel lasoo fadhiisto dumar laga sheekeeyo iyo inatiisa kan buu dhashay iyo kan kale u dhashan soonfu wuxuu u dhashay anagu iyadana iyada u taalla waxay doontay dooran karta waa doh iyaday u taallaa ambaa kii hore a furto ambaa haddee doonta haysato kan kale guursato ambaa kan kale adduunyaa la jooga wax kastaa dhaca laakiin waxaa weyaan annagu waddanka iyagu siduu u socdaa b
بقول كيشان إيه سيدتنا اللي يرتوى شامير إسماعيل لما حير مدن جل شامير إنتان يمديبوري وبن على مشيجن سان غرام مونتور شميشيو بن على ترامب توم يتوبي كسر على حبشة وحبشة وين بن على كذاب وين إسماعيل حمر جل سان غرام مونتور شميشيو سيدنا حبشة كنا وبحنا أدر ربكوا علينا أنا قصيان نلاشين وسمي سنة ما درج بيت ما تعلمش أوكي لكن ما أنا والله الله صافر السنة يا إسلام تيسا سدان تري ما حي إن تيسا سدان تري ورا وحبي نجمع جل إسلام تيسا إن تيسا أنا جو حنا قال دلك هيجا حقوق صعبة دلك هيجو دقاليس وحب رشيديس عدالة ديس ودمر وضديس وما دي سيوك اللي دقينه ورا وحي على بدن بعنا جم مكان وحاسنا وحا ما أنت وضن كيجا بابينا يا وبارتيج اسمه عمر جل وإربيبي يسقوه هالرجال يو إم بي دن isku saaray ee fooga dal kaga baabinaya isagana faransiis ba meesha ku haya waan garanayaa faransiis ba meesha ku haya sidoo anaga noo cadaadiyo faransiis ba meesha ku dhaarto ku dhii waan kula dhimanayna laakiin maalinta dadka ku ka carana kuma jirno waxba kama qaban karno inta kale afar yaro meelaha qaqeel sabax aad doonto ka yala anaga taa ku taagarno anaga ka qabana xir dil waxa aad doonto ku samee afar qaqeel sanaa ka qaban laakiin maalinta umad ku kacdo waxba kuma samayn karno lagu taas kama qaban karno madada maalinta umad weey ilbaxeen wax bay aqlabay yeesheen maalinta waxay ka yeelo doonaan anagu kuma jirno laakiin inta kale laba saddex qof afar qof shan qof toban qof inta isku iman kari waayeen sida doontid ka yeel xid dil gogo onte protège ba lugu Francisco maanta anaga waxaan hor yaala dhalinyartayaday way wada fadhiyaan gidaarka wadankayga wada diimis wadankayga wada qurun corruption système tribal en économiquement on est KO war xageen sideen u badbaadnaa meesha meesha taala walaalayaal لكن ان ان الرير لغا شيكينيو ان غورسدينيو ان غورسن يو ورانو سي با مون ترافاي سي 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 في بريفي ايغا واحد دونا غورسن كرا ايغا واحد دونا فور كرا وا هير كان ايغا اسغارسي ادوس غارسي دي ماجالو وكتا pourquoi tu jaloux ان قف كو دونا فران قف كو دونا غورسن faut pas être jaloux ادي موتيف كاغ واحوين سد امدو ان فري نقطو حر نقطو ماشي طالع أمة الدنيا هذا اللي كريان شقيسان كريان إز دافع كريان إز دوين كريان ماشي دون مار كريان صار نقول كريان إمسا عروض لليارة يا تود لا درب ما أنت بلا عن تا دولة دو در تسكي لودي قار رستوران كاش كريان كان مع pour vivre et réussir leur étude دولة دو جبو تسكي لودي أدو حكا شكان سا إنس معل بكا شكان سا معاك قال إنس معل عروتي سمحا كو قد بدري war arutu sadde wada ka qaldaman war waxa ka joogshada wadanka waxa wadanka ali ciliya dhe oo ka joogshada dhe oo waani oo ka joogshada aabiinuna nadirne aabiinuna jarniga tuurne war walaalayaal ka joogshada kongo iyo dhulka iyo libi iyo ragii waaweyna arutooda wax u qabteen maanta soo qiyan di tu ee ka faaruq siin la tali wa dhalinyar laga yaabo inay ku maqlaan inta la talin karna wala tarna la talin karna arutiisa او war wadanka waxa ka qaadeen wadanka waxa ku simaysay waxa kale ka joogsada waa wax jira laakin wax iyagu furayaan wax iyagu guursanayaan c'est pas notre problème nous notre problème c'est de wadanka iyaga in aan free aan ka dhigno umadeeda xor aan ka dhigno umadeeda kuwa naga xirna aan sii deyno nikan la leeyahay na Soomaali wuxuu ha maaratay dad buu dili jiray dad buu googoon jiray ee Soomaaliduna ka shaakeenayso da Soomaali dawlad baa jirta maxay u qaban wayna dunikan dad dilay adoon kan dad dilay adoo dad googooyay adoo dad rusheeyay adoo dad cunay maxay Soomaaliya u qaban weyday Soomaaliland waa cadaalad bay leedahay waa kuwan dadka kalaba la qabtay Soomaaliya in tiirka la saaray la toogto maxaa ninka tiirka loo saaray waa la toogan way adoo dad dilay ay mas'uuliyadii Soomaaliya maxay u qaban wayay si ila de sonde dans les mains pourquoi le gouvernement somalien ils ont pas fait quelque chose ils ont pas une justice ega sama sanaya okay so anaga waxa soo dhaw waxba naga ma gelin agurshato agurshan weydo sa c'est pas notre problème anaga wax weyn wadankayagu dhalinyartaydu maxay bilaa shaqo u tahay maxay noogu xidhan tahay wadankayga economicis xaguu maray muxuu Ismaaciil Cumar gelin dul joogaa la imi muxuu naga rabaa weeyaa meesha uu dhameystay moondaagiisa laba dootarmigiisa uu dhameystay muxuu ila imi ka buqwa uu dul joogaa uu noo xidhayaa uu dilayaa oo dadkayagu maalin walba u cunaya yaa meesha taala qaran ba meesha yaala calan ba yaala dad baa jooga dal baan nahay
warsideen dalkayaga iyo wadankayaga umadeedu u badbaadinaa dadkan xadhan iyo dadkan la kala eriyay sidaan isku keenaa meesha taala muxuu ismaaciil umar geela deey moonda u dhameystay muxuu noo dul jooga inuu noo baabiyo mooyana wax kale ma jirto soma ina taa ka dhaqaqno wayna walaalayaan insha Allah wa walaalkiin saalax al ciisa ani wada salaamaya walaalayaal waxa weeyaan il faut être marat intelligent des fois il faut jamais ina umadda bas socotid iyo reerkooga waxay cunaan iyo waxay fureen iyo waxay guursadeen iyo waxa si baan u xabarmisi waa vip privé iyaga u taalaa laakiin anaga wadankayaga war ma la waxad gudbay haami samaya dhaqaliisa ma la u ciyaaray haami samaya sideen u badbaadinaade sidaan uga joojinaa sidaan u soconaa sideen maxaa keenay in wadankayaga dhalinyartayda ee maanta wax tababartay gidaarada wada fadhiyaan habeenkii ee subaxna aqaladooda hor fadhiyaan maxaa kala ku washa inta xitaa inta shaqaysanaysa inaa la gumaysto haddaa dumartoo la guursan tahay naftada isqaawi directorada ku dhaadaan aan ku eege adiga shaqada waa kaari qaar baa lagu dhaadaa shaqadan ku qari soo noqnoqo oo sukiya warqa qaawi biroga soo galo anaa shaqo ku siin oo maalin walba soo celceli maalin ku baawi ula hadlana kaale ii kaale oo way maanaasaa biroga isku qaawi si inay shaqo hesho ciyaala suqnimadaasaa wadankeega ka jira warseen uga saarnaa insha Allah dadka ilaahay naga dhigo kan waxaan sheegaa dadkan reer lagu raray dad waaweyn baa tiinay ka noqda politik ciyaara ummadda waxaan tusno laakiin waxay guursanayaan waxay furayaan iyo waxba nagama gelin anagoo dalkayga waxay ka qaateen iyo waxay ka baabiyeen iyo waxay ka xadheen iyo waxay ka eriyeen iyo bukhku waa inoo dul taageen ilaa iminka yaa meesha taalla mondaagiisa u dhammaaday Ismaaciil Umar Geele yaa meesha taalla mais la reste on s'en fout ان شاء الله خير بعدين رجعنا ما ادري رجعوا بتاع جالو كتين ما قرنا يا دانو دي بتاتخ في جالو وا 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 هنا استن جيت اب يو نيم ان شاء الله وانا وذا السلام يا ما ادري رجعوا بتي وصالح علي عيسى ان شاء الله ما تتاريخ لنا وحا ويان اوني ماردي لو 13 ديسمبر 2021 وانا وذا السلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته